كديب ورقد قرالة هوكا صباح دي حفيز كمدحوينها الدولة قبلات كسوماليا دي قل مدوك أحمد عبدي كاريا قورقور وحاشقد يسي ديب لوغو عليو وزيركي وزارة أرمها قدها مامولك قل مدوك عبدي محمد جامع وايل مدحوينة كوحيقين كمامولك قل مدوك علي داهير عيدا يا سقالي لباتنكي بشي مي سنة كيهوري حيلك كقادة وسير عبدي مايل حيلي قاسوا يسعوتي قرشقل ياشد ديقان كلوغو دي سيي ديق موينك قل مدوك madaxweyne qorqor ayaa waxa warqadiisa ku faray dhammaan hay'adaha kala duwan ee galmudug inay la shaqeeyaan wasiir cabdi waayeel si hawsha wasaaradda uu guto cabdi waayeel ayaa sanadkii hore xilka looga qaaday isqabqabsi looga inuu ka dhishay dhismaha golaha deegaanka degmada balanbal waxaana xusid mudan in degmadaasi ay ku loolamaan laba ka mid a beelaha dega deegaanada galmudug kuwaasoo dagaalo dhiig badan ay ku daatay ay dhex mareen xilliyo kala duwan warqaddii xilka looga qaaday cabdi waayeel waxaa lagu sheegay in sababta xilka looga qaaday ay tahay gudasho la-aan waajibkii shaqo iyo hurinta colaad beeleedyada deegaanada galmudug maalin ka hor ayaa la ogaa intii aan xilka laga qaadin waxa uu soo magacaabay golaha deegaanka degmada balanbal tallaabadaasu ay kasoo horjeesteen qaar ka mid a beelaha wadadega halkaasi si kastaba haatee madaxweynaha maamulka galmudug axmed cabdi kaariya qoorqoor ayaa warqadda uu soo saaray waxa uu ku sheegay in muhiim ay tahay in xilliga la dardargeliyo howlaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha gudaha waxaana uu sheegay in hadda wixii ka dambeeyay wasiir cabdi waayeel uu si toosa u bilaabayo shaqooyinkiisii uu hore u waday sidoo kalena la doonayay inay la shaqeeyaan hay-adaha kale ee maamulkaasi xeerkan ayaa la tilmaamay inuu dhaqan gelayo marka uu saxeexa madaxweynaha dowlad goboleedka soomaaliyeed ee galmudug sida ku soo baxday warqaddana waxa ay ahayd mid uu saxeexay inkastoo aan loogeyn in wasiir cabdi waayeel uu aqbali doono ku soo noqoshada xilkan haddana waxa ay tallaabadani timid xilli weli lagu jiro xaalad kala guura islamarkaana tan iyo markii xilka laga qaaday sanad ka hor aysan galmudug yeelan wasiir karo arrimaha gudaha ah idaar osmaagne wararka laantaafka soomaaliga ah ee c b a t v muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.